militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nooca basaas ah oo laga leeyahay dalka Ruushka oo maraysay badda iyadoo falanqeeyayaashu ay sheegeen in ay dhabar jab ku tahay awoodda ee Moscow taliyaha ciidamada General Azina ayaa sheegay in ciidamada cirku ay burburiyeen diyaarad nooceed yahay A50 oo ah nooca ridada dheer iyo ee diyaaradaha xarunteeduna tahay 22 diyaaradda A50 waxay ogtahay difaaciyada hawada waxayna isku dubaridaysa bartilmaameedyada diyaaradaha Ruushka iyo Ukraine ayaa ku dhibaatoonaysay inay horumar weyn ka sameeyso dhawaanahan ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee ku sugan Koonfur Bari warbixin ka soo baxday wasaaradda difaaca UK 23kii Febraayo ayaa lagu sheegay in Ruushku ay u baahan tahay inuu adeego 6 A50 ku diyaaradahan oo dhismahoodu uu ku kacayo $100 milyan. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in aysan wax xoog ka haynin weerarada balse falanqeeyayaasha caanka ah ee Ruushka ee taageeraha dagaalka ayaa sheegay in khasaaraha A50 noqon doonto mid muhiim ah. Mid ka mid ah gantaalada caanka ah ee militariga ayaa sheegay in ay haddii xogta Ukraine ee ku sugan khasaaraha Ruushka la qiyaaso ay noqon doonto mid maalin kale midow oo lagu talagalay ciidamada cirka ee Ruushka. Afhayeenka u hadlay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay diyaaradaha 22 waxyeelo gaarsiiyeen oo aan xaqiijinin waxyeeladaasi. Sawirada ka soo baxaya ayaa sheegaya in waxyeelo xoogan ka soo gaadhay xagga dambe ayay raaciyeen. Rabiil Axmed Diri, CBA TV, Hargeysa. وفي عام وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيادي جزجاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جاو كسوغ الكفتير وفي عام كلاسو الدك عام ستوركا عام بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.